runtii Nairobi iminka sida la sheegay waxay noqotay hoyiga Soomaaliyeed. Haddii laga soo tago dhulkaasi Soomaaliyeed ee dhiigga iyo dhalashada ay naga dhaxayso, meesha labaad ee aan iminka isugu nimid oo nabadgelyo aan ku joogno oo xarun noo noqotay waa magaalada Nairobi, khaasatanna xaafadda Isliya layga soo doorto. Marka waxaan ku faraxsanahay tiradeenoo sii kordhaysa, haddaan Soomaali nahay, haltideenoo soo kordhaysa iyo xoolaheenoo soo kordhaysa, kalsoodina aan leenahay aan ku qabno oo soo kordhayso. Marka dhaqaale ahaan haddaad adduunka eegto, marka tiradaadu ay soo korodho, hantidaadana ay soo korodho, awooddaada siyaasadeedna way soo kordhaysaa. Marka run ahaantii waxyaalo badan oon berigii horeeto annagu aan u haweysan karaynin ayaan maanta u haweysan karnaa. Midda labaad, waxaan leeyahay Soomaalidu berigii horeeto islii baa lagu xisaabin jiray. South Sea baan iminka u wareegnay, Parklands baan u wareegnay, maantana waxaaban joognaaba xaafaddan Kilimani la yidhaahdo oo dadku Soomaalidu ay aad iyo aad ugu badan yihiin. Markaad meelahan wareegto, waxaa ka muuqda gabdho Soomaaliyeed oo shaadid xiran, rag Soomaaliyeed oo dareeskooda aad ku garanayso. Marka waa Ilaahay mahadi in aan heerkaasi gaarnay, waxaanan ka baryayaa inuu Ilaahay noo sii kordhiyo barwaaqadaasi iyo xasiloonaantaasi. Waxaa kaleeto oon doonayaa inaan intaasi ku yar daro isbahaysiga ganacsiga ee meel kasta aad ku arkayso. Soomaali meel kastoo ka timid, intay isbahaysato ayay ganacsi samaysataa, mashruucan baa ka mid ah. Ma taasi ku dartaan siyaasaddana, xagga siyaasaddana isbahaysta ka midooba si wada jira uga sitaaga oo isu imaada. Waxaa kaleeto dadku ay yidhaahdaan war kamkunji baad ka taagan tahay, sanadka dambena ma taagan tahay, maad meesha dhowr sanaad haysay. Waxaan leeyahay hadda magaalada Nairobi oo dhan ee waasacan wada haysanaaye, meelo kale noo soo qabta, xildhibaanada noo soo kordhiya, MCA-yaasha noo soo kordhiya oo nagu faafiya magaaladaas. Islii keligeed uun inaan isugu ururno, maadaama ganacsigana aan meelo kale tagnay, bal siyaasaddana aan sidaasoo kale bal ku tijaabin oon isballaarinno. Waxaa kaloo rabnaa magaca dadka Soomaaliyeed inaan kor u soo qaadno oo ay arkaan dadka Kenyaanka, dadka Soomaaliyeed inayna islii keliya ahayn, ganacsigoodu faafayo, ganacsi fiicanna ay samaynayaan. Dowladdu laftigeeda imise canshuuraha laga qaadaya aad umalaysaa moolka markii la furo? Imise laysan baa la furayaa ayaa dowladda ay ka qaadanaysa? Imise qof oo shaqaalaha dhisaya oo fuundi intaasoo? Marka economy-gii iyo dhaqaalihii waddankana kor buu u qaadaya, canshuurtiina kor buu u qaadaya. Marka waa mashruucan iyo mashaariic kan keliya maaha, mashruucan iyo mashaariicda la midka ah waxa weeye faa'iidooyin fara badan bay dalka iyo dadka iyo diintaba u leeyihiin. Marka waxaan rabnaa walaalayaal inaad ka qayb qaadataan. Wuxuu yidhi Soomaalida bal eega waa ummad is aaminta oo is kaashata oo mashruuc kasta iyukoo isla jira maalgashta. Waxaanad arkihaysiin Nairobi idil inay ku faafeen oo ganacsigoodii oo sii ballaaran haya. Wuxuu dhiirageliyey dadkii inay tusaale ahaan ka qaataan Soomaalida sifa oo yacni ganacsigoodii isku kaashadaan oo maalgeliyaan. Taasna waxay tusaysaa inaan sharaf weyn ka qabno bulshada mise dadka Kenyaanka. Aad iyo aad usii xoojinayaa qaybta Soomaalidu ay ka cayaarayso ganacsiga waddankan, ganacsiga geeska Afrika iyo Afrika iyo adduunkaba. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha noo sii kordhiyo. Waanan ku kalsoonahay inaad aqoonsantihiin maanta halkan inaan marti ku ahayn. Nairobi marti kuma nihin. Buldigayaashii saldhiggeeda dhigay, sida maanta aan u dhagax dhigayno oo kale, ayaan magaaladan dhismaheeda ku bilaawnay markii Ingiriiska u yimid, ilaa maantana waan joognaa. Marka waddankan marti kuma nihin, qeyb baan ku leenahay, dhismaheedaan ku leenahay, ganacsigeedii baan ku leenahay, siyaasaddeedii baan ku leenahay. Marka aad dhulkan socoto, inaba haysu malaynin meel kastood ka timid inaad marti ku tahay. Marka mar labaad
waxaan u tahniyeeyaa isbahaysiga ganacsiga ee duqeyda halkan joogta. Waxa kale toon jeclahay inaan asaguna u tahniyeeyo Haaji Axmed yar oo la wareegay mas'uuliyad gudoomiyanimada Islii Business Association. Nin ay kaga fiican tahay hawshaasi inuu maanta taakuleeyo ma jiro. Adiguna waxaan Ilaahay kaaga baryaa inuu hawshaasi kuu fududeeyo aad ku guuleysato. Mar kale hambalyo guuleysta, dhismahan ha idiin hagaago, ganacsiga ha idiin hagaago, tiradeenna ha sii korodho, ganacsigeenna iyo hantideenna ha sii korodho, xildhibaanada aan magaalada ku leenahay ha noo korodho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. culimada waxay yidhaahdeen beeca lagu baari falo oo wanaag leh wanaagsan waxay dhaheen waa beeca aan lahayn qishi iyo khidac. Qofka muslimka beeciis waa inuu xalaal yahay, waa inuu beec ka duwan beecyada kale yahay. Maarta adduunka maanta waxaa rogay, adduunka maanta waxaad arkaysaa shirkado waaweyn oo cirka maraay oo adduunka laga yaqaanay oo capacity-gooda iyo maxaan ku dhahaa maaragtay capital-ka markii la sheego adama garan karin ba macnihiisu ayaad maanta waxaad maqlaysaa maaragtay waa isku yaacday business, waa isku yaacay khalaas, waa bankruptcy waxaa ma yaala meesha. Annagoo Kenyan joognaa waad ogtihiin nakumaad aaway, naivas aaway, taskis aaway, fulaan fulaan bangiyada aaway, wuxuu dhan waxaa loo wada loo wada jeedi baheen nakumaad baa baabi iyo isdhahay chains baa maarta meel kastoo qabsaday. Maarta maanta waxaa leeyahay maartay dadkii geynaya baradhada iyo maartay breadska masaakiintii geynaysay baa lacagtooda ku dhuntay. Maarta masaakiintii ukunta qafta miskiinta oo ukunteedii iyo khudaarteedii meesha geynaysay oo la dhahay n mas imaw mar baa lagu siinaya waxa marta ayaa xalle maarta sore businesski waa out, waxba kama jirin ba marka wuxuu ahaa wax been iyo khayaano ku salaysnaa oo wuxuu diinta ka digtay. Maarta nabiga sallallahu calayhi wasallam waxaa layidhi rasuulkeena rasuul buu ahaa, haddana ummaddiisa meel iskama uusan fadhina madaxweyne sar dheer saaran oo maaragtay security after security loogu galay maaheen dadku dhex maray, dadku dhex soconaay, qofta miskiintuu la hadlaay, qofka miskiinku weydiinaya duruuftiisa, wixii uu arko khaldan buu saxay. Waxaa la yidhi maalin dambe asagoo maalinka asagoo suuqa dhex maray ayuu wuxuu arkay nin ganacsanay badeecuu iibinaya, badar buu iibinaya, masage iyo wax uun buu iibinaya qofkaas. Nabiga gacantu geliyey wixii uu fiiriyey, saasuu u fiiriyey.